كترسن عيدن كبوتلان وحو إدبينيا wadada asluubta tusaya mid kamida wiilashii ina hoolay ee maanta weerarka ku soo qaaday xarunta baarlamaanka Puntland waa baryotamaya war qoragayga qaado hay dilin qoragayga qaado hadiiba sidan loo baqayo maxaa marka hore dagaalka loo bilaabay war jimcaalow kume sawtaad adigu duulaanka ahayd ciidankii jimcaale oo ay Puntland qabqabanayso ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa atowgooda iyo calaacalkooda ayaan barnaamijka ku baahi doonaa wax badan oo idinka yaabiya ayaan idin wadaa muuqaalku waa muhiim hadduu ku soo gaaro fiidowga like saar sina share garay hadduu Allah idmo waa sidee xaaladda magaalada Garowe oo maanta ay ku dagaalameen ciidanka Puntland iyo ciidamo uu hogaaminayay Jimcaale wiilashii ina hoolay halkee bay ku dambeeyaan waxaan ku soo gudbi doonaa guud ahaan jawiga magaalada Garowe waxaan iftimi doonaa xaalku sida uu hadda yahay waxa badan miyaa ka dhacaya gudaha Garowe xaaladda guud ayaan dhinac walba ka eegi doonaa hadduu Allah idmo qorshihii laga lahaa dagaalkii maanta ee dhicisoobay ayaan ka shifi doonaa waa qorshe adag waa qorshe laga soo shaqeynayay maalmihii la soo dhaafay laakiin waa fashilmayo meeshii ugu liidatay buu gaaray qorshihii laga lahaa dagaalkii Garowe maanta muhiim ayuu noo yahay barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Allah idmo dhinaca kale jabhadda SNM dhaqdhaqaaq bay ka wadaan xarumihii fariismaha u ahaa ee ay kula dagaalamayeen ciidanka difaaca deegaanka ee SSC warbixin xiiso leh oo arrinta ku saabsan ruuqaansiga ay bilaabeen diyaar garowga dagaal ee ka muuqanaya dhinaca jabhadda SNM barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Allah idmo soo dhawaada muuqaalkan waxaad ka daawanaysaa Facebook page-ka Cabdullaahi Balwaan afeef waxaan ahay wariye waxaan soo gudbiyaa xogta qarsoon aniga shaqadayda hay wixifin dad badan way fahamsan yihiin sharafta Soomaalinimada iyo halka ay ku jirto maanta nabadda iyo kala dambeynta laakiin koox kooban ayaa wax kastaba qabiilkaba u yaqaana dawladnimadii qabiil bay u fahmeen calankii Soomaaliya qabiil midnimadii iyo wadajirkii walaalnimadii Soomaaliyeed qabiil markaas waxay ku leeyeen adigu ma Puntland baad u dhalatay maxaa ka galay kuwaas ban aniguna edbinaya waxaan tusayaa in qabiilka iyo qurunkuba dhowr iyo 30 sano uu nala degay maanta waxaan nala gudboon waa in aynu Soomaalinimo u wada hadalnaa baraha bulshadana aynu ku soo kordhinaa in aynu ku difaaci karno qof kasta oo dhiban laga gardaran yahay sida anigu iftiimiyana waxa weeye waa un sii socon doontaa oo dad badan oo ila mid ah ayaa jira marka sida darteed anigu waxaan leeyahay aynu u dhaqaaqno markana wadajir iyo walaalnimo qof kasta oo laga gardaran yahay inuu la jirayna annagu waxba naga ma gelin qabiilku ka soo jeedo qofka laga gardarada wada ayaynu ka soo horjeesnaa annagu waxba naga ma gelin qabiilku ka soo jeedo qofka qof dulmana waxa weeye Soomaalinimo leeyahay qof wax dulminayana qabiil ma laha intaas inaad fahantaan ayaa muhiima sida darteed balwaan hal ku dhigiisiiba ado waxa weeye waa shaqadayda hay wixifin marka maqaayadan ana iskale hay wixifin soo dhawaada aan ku bilaabo maanta dagaal baa ka dhacay magaalada Garowe inta ku dhimatay Allah u naxariisto inta ku dhaawacantana Allah caafiyo kuma faraxsani waa dhul Soomaaliyeed dadka dagaalamayana waa walaalo waxa weeye waxaan leeyahay Allah kala qaboojiyo intaas waa duco iyo tusaale ku filan qofka maanta idaawanaya dagaal baa maanta ka dhacay Garowe waa sidii xaaladda magaalada waa isla eegi doonaa laakiin waxaan ka bilaabayaa qorshihii laga lahaa dagaalka qorshahan waxa laga maleegay Hargeysa waxaana isla watay 3 geesood buu ahaa ragga aan jeclayn ku qanacsanayn midnimada iyo walaalnimada harti qorshu wuxuu ahaa maanta in xarumaha dawladda ay weeraraan ilma hoolay sida xarunta baarlamaanka Puntland in la weeraro xarunta madaxtooyada Puntland markii Garowe ilma hoolay ay ku baashaalaan oo ay ku adkaadaan oo ay ka adkaadaan ciidanka Puntland qorshu wuxuu ahaa in xabadda looga soo bilaabo dhinacii Goojacade ilma harti inay weeraraan waxaan ula jeedaa ciidanka harti inay weeraraan oo meelay xabad u ridaan iyo meelay aadaan inay waayaan la kala garan waayo xaaladdu meesha ay ka socoto markii uu afgambi ka dhaco Garowe Goojacadana ay xabaddu ka bilaabato ciidanka Goojacada ku sii jeeda ma gadaalay u gurmanayaan mise horay bay iska difaacayaan
horta arrintaasi Muuse Biixi Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muqdisho laga hagayay anigu wax ma qariyo runta markaan sheegayana cidna ugama aabayalo qorshuhu saas u ahaa waxa la difaacayay oo maanta loo dagaalamayay ma waxay ahayd qabiil mase qowmiyad maamul u dhisan yahay oo nabad haysta markala kugu celinaya maanta waxa la difaacayay nabadda iyo horumarka iyo dawladnimada Puntland bay ahayd ma ahayn jufo reeraha halka degan kamida cid la dagaalamayay jufo ama qabiil ma ahayn ee koox u shaqeynaysa Soomaali diidka hargeysa fadhiya ee aan doonayn midnimada harti ayanu la dagaalaynay marka kooxda aynu maanta dagaalka kula jirnana iyaguna qabiil ma laha kuwa dagaalamayana qabiil ma laha waa dad midnimo iyo walaalnimo ku dagaalamaya sharafka iyo sumcadda maamulka ilaalinayay marka saas u fahma hadaba maanta dagaal baa ka dhacay Garowe waa sidee xaaladda magaalada Garowe waa degan tahay wax xabad ah oo ka socda haba yaraatee ma laha xabadi ma jirto waxa weeye ilmo hoolay ee maanta weerarka soo qaaday waa la edbay si kale wax uma taqaanaan Jimcaale iyo xulufadiisii xabadu markay bilaabatay nin kastaba qorigiisu ka cararay askari qoray haysta oo silsilad waxaan ula jeedaa qoriga silsiladiisa oo aad arkayso inuu haysto oo inta loo yimaado la dul istaago leh xabada qaata qoriga qaata aniga hay dilinina bal fulaynimada ilmo hoolay ay qabaan ila daaw sidaas ayay qoryaha uga cararayaan gaadiidka gacanta looga dhigay waxa si dheer meydadkay ka carareen dhaawacyada hubka ay ka carareen oo dabajeexyadii iyo qoryihii ay wateen waxa maanta igu yaabka badnaa qoray dhishika oo dhacaya markii lagu soo dhawaaday isagii baa cararay gaaneriga ka cararaya qorigii darawalkii baa intuu ka boodo gaarigu iska cararaya wadadaan xabad aqoon gardaray ku socdaan dhulkoodii oo nabad ay xabad ku ridayeen على كل حال مانتا المهولي أو جمعالي وهجاميني عشر لما اللوبانا الله لقي دقال كوا حوجيستي عيدا كبوتلان أو أمر بوحة هايستا أمر كودر أو كسليسي هي سيدي الله دفاعي لها شرف كي سمعة بوتلان أو قف كستوريد بوتلان أو دريمي كرو لوجنا هرتيجي لها سومالي ديتكا أيو مانتو قرشو أها المهولي سيدي يوسي عرريين أو قريها لوجا فرنيين oo dhishikaha hadhihin qoriga suugo laga cararay hadhihin abdibilayaashu ilaa iyo 5 bay kor u dhaafayaan oo ay ka carareen qorigii suuga ahaa ee weynaana waa laga cararay sidaas bay u qaniimisanayaan ama looga qabqabanaya hubkii waxa qabanayana cadow ma aha waa walaalahood waxa la edbayo oo aan ku tusayay oo halka inta laga saaro lugta la lahaa wariya waa علوشيس الشقيستي أم ضمير إيا ضمير بوتلان اللحين مركو ولا إدبيا لبدا نلعب عدو مجرو ولا إدبيا وضدي قلدانات إلغوها جاي أمبالغا السؤالينية على كل حال المهولي حلقا وحي كسوغيهين حرادة أي مركو هرابة دقنايين لقل أي لنادا وحرا أي مركو هرابة كسو دولين حرادي بيهدو كسوغيهين انتي بدقبتين باوعي لغا عرر ميدادكي لغا عرر ciidankii maamulka Puntland baa asturaya meydadka dhaawacyada isbitaalada la geenaya inta kale maxabiis ahaan loo qabtay oo noor dheere oo kamid yahayna waxa weeye lagu xadgudbi doono waa dad walaalo ah waa dad la soo qalday waa dad fariin xun looga soo dhibay Hargeysa cid ku xadgudbaysa ma laha sharciga la waafaji doona sababta keentay inay Puntland iyo maamulkeedii weeraraan baa la tusi doona natiijada ay leedahay arki doonaan magaalo nabad ah oo annagoo idilba ugu ducaynayna nabadda ka jirta in maanta ay arqaladeeyaan de waxa weeye waxay mutaysteen un baa la mari doonaa laakiin xadgudub ma jiro argoosi haba yaraateena ma laha ilmahoolay marka halkaas lagu soo gabagabeeyay jimcaale waa ninkii gobolka Sool ka soo baxay cadowga SNM oo taagan waa ninkii soo baneeyay waliba isagoo aanan wax fariina siin jamaahiirta SSC waa ninka isagu dambigaas iska lahaa oo hubkaasi la soo baxay technically ka soo saaray meeshaas markay arintu marayso annagoo idil jimcaale aynu daba taaganahay maxay la dambiyo naga galay Sool nooga soo baxay dagaalkii aynu midnimada iyo walaalnimada ku wada jirnay oo nooga soo baxay marka tooshkeenu ku soo iftiiminayna meel alle iyo meeshu ciribta dhigana waanu soo gudbi doonaa haduu Allah idmo aniga walaalayaal aniga muraafiq maahay shakhsi runta jecelaanahay laba qofood runta igu daawata
ayaa igaga sharaf badan boqolaal runta nacab oo iga tagta marka labada qofood oo si sharafnimo Soomaalinimo igu daawata ayaa ii sharafa Puntland waxay ila mid tahay dhulka Soomaaliyeed nin qabiil ku daashaday oo qurmayna maahiye waxaan ahay nin Soomaali ah oo isku kalsoon dadnimadiisa iyo nafsadiisa iyo aqoontiisa iyo maskaxdiisa iyo codkiisa sida darteed haddii qabiilku adigu ku daashaday Puntland waa dhulkayga ana ku faraxsan cid iga xigta malaha waxaan leeyahay Puntland noolaada SSC fariintan iga gaarsiiya jamaahiiray waad hurudeen Cabdullaahi Balwaan waa idin canaananaya maanta waad hurudeen hurdada ka toosan ma ilowdeen gooja cadayno cadow idin joogo war ma ilowdeen in seefta la idin afaysanayo ninkii Muuse Biixi ahaa oo hubkii ku soo daldalayo gooja caday maxay tahay hurdadan waa in degdeg hurdada looga toosaa maanta qorsho wuxuu ahaa oo waa uu ka dhicisoobay Jimcaale iyo ilmo hoolay inay dhibaato ka geystaan Garowe Muuse Biixi iyo xulufadiisana ay gooja cad soo galaan dagaal labada dhinac looga dhufto harti maanta waa laga badbaaday laakiin berrit lama oga heegan degdeg waa inaad gashaan waa in la diyaar garoobaa iga gaarsiiyo fariintan share gareeya gruubyada WhatsApp-yada dhiga meel kastaba hal la dhigo waa qayladaan kama dambayn ah hurdada ka toosa dhulbahantow isku tashta hadday xaaladdu xumaato meesha ay maanta qorshaha siyaasadda laga raadinayo ah in harti la kala jibiyo meel kastoo dhibi ka yimaado dhulbahantow isku tashta hurdada ka toosa waa in degdeg heegan buuxa loo galaa hadduu Allah idmo waxaan ka digayaa qorshe laga abaabulayo Hargeysa oo loo soo dhiibi doono dad Puntland iyo Qaatumo oo u dhashay ayaa jira oo baraha bulshada la keeni doono si loo kala dilo harti waxa suuqa la soo gali doonaa Siciidani baa diidan halganka SSC iska jira waxa suuqa la soo gali doonaa hartiga qayb kamid ah waa daacad qaybina daacad kama ah dagaalka jamaahiirtu ay ku jiraan fadlan kala dilkiina waqti iyo lacag baa lagu bixinaya hartiyo waxaan idin leeyahay anigu si Soomaalinimo aan idin garab taaganahay waan idin jecelahay waxaan idin leeyahay ka digtoonaada hebel baa hebel jiidan garow waa laga nacab yahay dhulbahante Siciidani baa ka soo horjeeda halganka SSC waa riwaayado raqiis ah oo loo soo dhiibi doono kulay waad arki doontaan waan hubaa mid kamida daawadayaasheedu uu dhihi doono Allah ilaahay Balwaan waan dhageystay waana arkay iska jira hartigu waxay heegan u yihiin ciribtirka SNM cid kasta diyaar waa ku tiri ku teen beena hana laga digtoonaado wixii ku soo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Allah idmo ku xirnow Facebook page-ka Cabdullaahi Balwaan si ayna barnaamijyada ku seegin hadduu Allah idmo nabadgelyo